So the weather guys at the advent salaam ya waxaan ka cadsanaa hadii halkaan ka subtay in la subscribe is sarto oh my god waxa yar ka hor aan dhameeyay barnaamijkii shale adawten dhalinyar badan ayaa gurigan aan ku joognaa dhalinyarta ayaa microphone kan la hortay doona wax alaal wixii doonaan ay weydiin doonaan insha Allah maadaama aan u dabaal degay 1.5 million eegan ay ogihiin qof walba maskaxdiisa wixii ka guuxay ayaan jeclaystay in uu isu'aalo anigana si aan ugu jawaabo qof alaal qof ki igi soo hor imaado ayaan microphone ku dhiibi doonaa insha Allah Abzubur is here oh my god Abzubur mic qabso waxaan qolka ku sheegay qof uu horeeyay ayaa mic-kaas u dhiibi doonaa waxa uu dowlad duga 1.5 million thank you man su'aal walba ka guuxays inaad weydiisid wax alaal oo kaga jawaaba alaal waxa jeclahay wax alaal waxa jeclahay weydii waxa kaga jawaaba waxa rabtaa noqoto waxa doonta aadan tiyad meega arabtaan taliyo macna waxa kala door waa taas su'aal caadi ah dadka weydiiyo waan su'aal caadi ah ma qabtaa su'aal caadi kala su'aal aad ma qabtaa taas leh su'aasha okay waa yahay waxa kala ii muuqdo laba kala halkan ku shiruuso maxaas muusin okay oo khil daan warare isii weyde ما استسيسين خيل دا ووريا ما سمرا لا بينا تليا اوكي واي وقفتم ويا بركه واحد سؤال ابي يدين اسم جرا اوكي يدين هرت مره كره كونكريشن مان ام بلي يو ويلكم مان ثانك يو مان سؤال شا كويدين بحيث هاي اي هل مليون واغارتي صح وا دافي تليا وا سو دافتي مره غاريسا كودا حفله ما دغنين هاي مركو حاربت ان حفله ديت لكن حوا قرشا سورت قلبي سورت قلبي اوكي لو ذم مليون عدا قرت ان شاء الله هلكي كو دغل لين هلكي كو دغل لين ورت حفله ما دغل لين ما كوريسو تاس معقوله تي هلكي مليون انا دغيس لو ذم مليون والله واحد كاستا اسبدل كرتي هدي اغارو قرشا بي او جرتا ورت ان سمي لكن اوكي ايفن حديث من احاول بكره لكن العل هدا سمي لين انت جعلاله دينا كو دغت والله ماليزيا ماليزيا yeah. اوكي انا سؤال شاقه اوكي تاس عدنان سدو يو دوه ولالكا هورت كونجراتوليشن 1.5 مليون انت تاس انك بدل ما اخلنت ثانك يو سو ماتش سؤال شاقه ودينا بحواي هورت 1.5 مليون اجرتي صح 1.5 مليون حلقا حل كورس انا اجرت اخلنتي وين احب انا اجرت واكتا ارنتي دعاء املنا او شمسي اي برجع ما قاسم سكرابس ما قاسم الشمس جرا ما قاسم سكرابس انا بدي هذا الويدين ما قاسم سكرابس بدي اكثر برجع والله برجع سوالي اجي والله بس الشمس يبغى ما بدي فوق اجي هلا ما هلا اوكي ما قاسم سكرابس اكو سي الحين سامين هاي اكو يلا تعال انت واو سؤال معقول اهواي walaa wax saameyn ma weelanta leh kaliya su'aashaas waxaan ka qaadan karaa mar hore la rabeey inaan 1.5 million gaarto amal walaahi waqtigay ku imaade ama waqtigay ku soo gaare sa marku waxa uu aragtaa caqabad oo adi caqabad yar oo ku soo gaarto ak soo gudbtay haa wax yar oo iska basiida ah haa iska basiida ah okay marka macnaa waxaan ka maqlay mar hore laga reeyay 1.5 million mar hore مر هور انت خوف الشمس وخادم خيام وغان كرتا والله او ما موجود موجود جرنو ده موجود جرنا اوكي مقياس كري لكن دد بدن كويس اوكي خوف الشمس لو خاده او اد اوكتا مجرو سوشيال ميديا اهان واجرا يا واي كميد ده وحا كميد اسكي بن حاجه هذا لو خاده ما خسوي مو كن اسمر يعني ما خوف هو عمل سدح كل 100 افركم سبسكرايب لا واو تاريخ سدحكوني وحاس 53000 اواي او ماي جاد 53000 سبسكرايب كي لابتن بنتال مان مر هور عليك 1.5 مر هور على كل حال سؤال شاد وح سامي مكو يلت مو ما يتلي وان كسعدا ولي قاك مسير اساو شدا ولي قاك مسير وكسو قد بمداس يعني وح سامي يقوم يلانين
dadkii hadaayb oo unsubscribe dhaway soo laabteen ama sentin intii team cash ku jirtay oo shamsid ku jirtay oo wili yaani maxan soo yaacde 2 million oo sii socona insha Allah marka ma santa aadna wixii hor su'aal oo ku idinay dhan waa lagaa hormar iyo wali soo jeeyay oo ku ambleena ani su'aal la muqaday waaw ma santa aadali waaw luqaas waxa uu gashaa qabtaa aadali waay fuulays adaftiye wax adag in isweed yaa lagaa ala kul hal dhalinyartan fanaanka waa ka dhamaaday wallahi bila inka shukaan sile su'aal kasta wax kasta ha tiktok soomaali waa laga xiraa haye su'aal ra'yigaaga maxay kula tahay dawladda mugtayirsan sababna wax kalma ahan yaani dhalinyar badan ku xiran ka shaqeysta wax ka hela sidoo kale isku madadaaliya kuma taageersani dhalinyartaas dartood ma fahmin dadka ganacsi ku furtay xitaa horumar uu noqday waxyaabo badan waxa aaminsanahay dhalinyarta hadda ilbaxsan in TikTok uu ka dambeeyay dadka sida dhaqan ku xun oo isticmaalaya oo Soomaali jooga ama wadamo kale ha joogan maxaa isleedaa ad wax leelay fikra dadnaa waaweyn oo naga mas'uul ah waay laakiin an aantii fikradeedu waxay tahay in yaani aysan qurux badan in TikTok la xiro waxa waa macnaa amalo kale qofku soo isticmaalay ku xiranta dadku isticmaalay ku xiranta ha siyaasadaha waa ku bandhigan kartaa waxa rabtay exactly yeah ya marka ma ku qanacday in la idho saatalay bisu xarifta laga tafi waxa laga yaa in mas'uuldana soo hal asaxay ma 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 tirtay ma la xiraaye maalanta waxa la iska soo go'aankaas waxa la iska gaar ma yani mas'uuliyiin dawladda dhan u fadhiisteen waqti loo bixiyo ala kul hal ceeda inuu dambeeyo ceeda mic khabso waana ogtay barnaamijka of course aad baan u wadaagaysanay oo saaxiibta aan ku dhahay salaam aan fahantahay ee waxaan ku waambaleena 1.5 wow thank you man thanks with that intaasi ka badan fahantahay inshaallah ma santahay oo mas maxala 2 billion noo sugeena inshaallah macallum su'aal oo ku weydiin maan su'aashayda waa isla markan ninkan su'aasha markaa weydiis mid kale soo dhaca mid kale ugu soo dhacay wax kale maan hordku just asi wax kale maan horta asid like blowing core waxa qorsheeyay safar right oo wali ba Soomaali is anu video youtube ay sheegay zamel oo wali taas okay anu video youtube duuxad waxa ku dhacsad oo just like Soomaali ay arirtaa goormay ay arirtaa asi sax miigu sheegan waan iski laan fahan marka hadda waxa aro inuu ku wiidiyo sida waliga saxda oo safarka uu ku beegay aan xilliga arirtaa Soomaaliyeed goormay aadana su'aal kale oo prophet ayuu i weydiiyey madaba aan asxaabta jaanis siiyay in i weydiiyaan su'aal wal barka insha Allah safarkaas oo ay qarsanaa waxa rabay inaan kadi sidan kaga dhigo ana Soomaali joogo aad aragtaan laakiin insha Allah waan soo socdaa soon oo is arag doona haduu al idmo goof kasto team 27 ku nool insha Allah waa iman doona hadii ahleed gaal kacyo hadii ahleed booro hadii ahleed garowe hadii ahleed marka hadii ahleed wow kismaayo hadii ahleed bangani hadii ahleed tekale wala jaan mel wal bo a team 27 jira insha Allah waay man doona wiilbana aniga force meena hadu alaydmo intaas ay ku saabsanaa maanta barnaamijkeena su'aalaha waxa kuma santaa daawsha muqaalka daawatay waxay noo balan aan muqaalkan muqaal waxa insha Allah sidaas iyo nabad gelo bye bye xaristu waa dalad rabbi ku dhaxaase xaristu waa dalad rabbi ku dhaxaase ofka aad mar dhugataa ofka aad mar